shabakada warbaahinta Shabelle oo kaashanaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa qabatay kulan lagu abaalmarinayay degmooyinkii kalmaha koowaad iyo labaad ka galay tartan aqooneedka facaweyn ee Ramadaankii tagay ee qabatay shabakada warbaahinta Shabelle. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu uu sareeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo marqaati ka ahaa abaalmarinta tartanka oo degmooyinkii ka qayb galayay ay soo mareen marxalada kala duwan. Degmooyinka Dayniile iyo Bargaan ayaa sanadkan nasiib u yeeshay in kaalmaha koowaad iyo labaad ay ka galaan tartanka, waxaana madasha lagu gudoonsiiyey abaalmarintii ay muteysteen. Ugu horreyntii, Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo ka socday degmada Dayniile oo kaalinta koowaad ka gashay tartanka, iyo Cabdulqaadir Fiido oo ka socday deegaanka Bargaan oo kaalinta labaad ka galay tartanka oo si wada jir ah kulanka uga hadlay ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan abaalmarinta ay ku guuleysteen. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Dayniile, waxaan ku faraxsanahay diyaarna u ahayn in halkan aan soo gaarno, soona bandhigno tartan ku dheehan akhlaaq iyo aqoon iswadaarsi. Degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waa mid aad loogu yaqaano tartanka ay sanad walba baahiso warbaahinta Shabelle. Iyadoo hadda kadib iyo wixii kasii dambeeyana mar walba diyaar u ah inay ka qayb qaadato hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku faraxsanahay natiijada galabta. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahadcelinaynaa shabakada Somtel iyo Shabelle madaxdeeda iyo maamulkeedaba. Oo haddii aanahay reer Bargaan, Janis noo siisay inaan ka qayb galno tartanka aqooneedka ka baxa idaacadda bisha Ramadaanta. Sidoo kale waxaan iyadana u mahadcelinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo iyadana barnaamijka taabagelinaysay. Si guud waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha shabakada Shabelle. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinkii tartanka ka qayb galay, haddana Janis Ilaahay u siiyey inay kaalinta koowaad kusoo baxaan. Annagana insha allahu tacaala dadaalkiina waxaan sii rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan naqno dadka kaalmaha koowaad soo gala, haduu Ilaahay yiraahdo. Anoo soo maxaan ku yiraa koowaad barnaamijkayga, waxaan aad u jeclayn in uu maanta nala joogo ajax, laakiin Ilaahay jeclaystay oo oofsaday, Allah naxariistaan leenahay. Reer Bargaan haddana insha allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaan maanta aan natiijadii meeshaas kasoo baxday oo intaas aan soo sugaynay aan wax ka sugootino insha allahu tacaala. Waan mahadsantihiin Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo ahaa daadiyihii barnaamij ka tartana aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda iyo TV-ga Shabelle, qaybna ka ahaa guddiga tartanka, ayaa bogaadin iyo dardaaran u soo jeediyey degmooyinkii tartanka ku guuleystay sanadkan. Waxaan xusuustaa ninkaygan hadda bidaarta ay ku taallo oo tinta halkaas fadhido ayaa barnaamijkan soo bilaabay. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray 19 sano kadib inaan haddana xafladdii aan soo istaago. Intaas waxaa waaye, waa nimco Ilaahay waaye oo runtii in Ilaahay loo mahadceliyo intaas badadan adduunyada gaarin. Marka sidaas daraaddeed degmooyinka runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkuna waxa weeye aqoon in wax lagu qaybsado, aqoon in wax lagu qaybsado. Aqoontana maxuu la taabageliyo hadday tahay diiniyan iyo maadiyan labadaba. Barnaamijkuna waa inta uu ku taagan yahay weeye, barnaamijkan waa koroqaadka maxuu waaye cilmiga iyo culunta weyn. Anoo si gaara maanta halkan ugu xusayo, Allaha u naxariisto saaxiibkaygii koowaad ee barnaamijyadan ila wadi jiray, Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Runtii maxuu ahaa, Ilaahay baa oofsaday. Waxa weeye kulli nafsin daa'iqatul mowt, qof kastaan waxa weeye waqti ayuu leeyahay mucayin ah Ilaahay ugu talagalay oo uusan dhaafi karin. Laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Madaxa xiriirka warbaahinta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cali Cusmaan, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda goobjooga ka ahaa oo isna ka hadlay madasha, ayaa tilmaamay in Somtel door wanaagsan ay ka ciyaarayso dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed. Labada degmo ee tartan aqooneedka Shabelle sanadkii tagay 2020 nagala qayb galay bishii barakeysneed ee Ramadaan, si gaar ayaan u salaamayaa degmooyinkii kala gedisnaa ee ku tartamay
waxaa hambalyo bogaadin mudan degmada kaalinta koowaad gashay degmada Dayneele iyo degmada labaad ee Bargaan gobolka Galgaduud oo kaalinta labaad gashay oo aan leenahay hambalyo sharaf ayay inoo ahayd inaan nagala soo qayb gashaan xaqiiqdii anaga shirkadda isgaarsiinta Somtel ahaan waxaan sanadkii tagay aan taabagelinay ku dhawaad 14 tartan oo isugu jiray tartamada Qur'aanka Kariimka iyo tartamada kala gidisan ee lagu kala qabtay deegaanada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xibtinimada ka dhaxeysa Somtel iyo maaragtay shabakada warbaahinta Shabeel halkeeda ay ka sii soconaysaa insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan tartamada ay Shabeel qabaneysa aan taabagelino sida sanadkii hore aan ugu wada shaqeynay ugu dambeyntii gudoomiyihii gudiga tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ee bishii Ramadaan Cabdullaahi Cismaan Cadaani oo ku hadlay afka maamulka guud ee warbaahinta Shabeelle ayaa soo gabagabeeyay munaasabadda aniga oo ku hadlaya afka maamulka Shabeelle garanagaasi Abuukar Sheekh Maxamuud Iskaay waxaan rabaa inaan la wadaago dareenka farxadeed labada degmo ee guuleystay ee Dayniile iyo Bargaan waxay ka soo baxeen 20 degmo oo tartanka loo qabtay bishii barakeysneed ee Ramadaan shirkadda isgaarsiinta Somtel oo abaalmarinada maanta bixinaysa barnaamijkana taabagelisay sababtoo ah hadii kan kuwaad la galay oo kaalin labaad la galay oo degmooyinkii laga soo baxay guuleystaas waxay sugeen in la abaalmariyo oo la yiraahdo waad guuleysateen hore u sii socda gabagabadii waxaan rabaa inaan u duceyno oo barnaamijkan duur libaah waxa ku lahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo runtii geeriyooday Ramadaanka hore waa nala joogay barnaamijkiina daawadayaasha dhageystayaasha aad bay u jeclaayeen qaybta uu ku lahaa iyo doorkiisii runtii qof walibana maalintiisa ayuu sugayaa xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.